hadda xaaladu ay ka sii dareyso kadibna gurmad aad u fara badan oo soo gaaray ciidamadiisa ayuu ku dhawaaqay in dagaal toos ah ay la geli doonaan labada maalin ama saddex maalin soo socoto kibri la soo dhaafay ka baxay meeshii laga goojacade kadibna waxay ku biireen buuraha gacan libaax waxaana sheegeen inay qabsan doonaan magaalada hargeysa waxaan dul istaagi doonaa haddii ay yaraado xaaladda ugu dambeeyay ee magaalada saano waxaa soo gaaray dawooyin aad u tiro badan kaasi oo ka imaaday dowladda soomaaliya iyo weliba dowladda talyaaniga sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa iyadana sheekh aadan weli ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dadka reer lasacaanood ay aad ay ola yaabeen dowladda soomaaliya waxa ay shaacisay saraakiil ilaa 10 gaarayo kuwaasi oo wada shaqeyn dowlad leh ururka al-shabaab madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa waxa isagana uu doonayaa inuu mar kale uu dib u bilaabo la dagaalanka ururka al-shabaab haddaba xaggee ayay maraysaa arrimahaasi barnaamijkeenan ayaan guud ahaan ku falanqayn doonaa haddii eebba yiraahdo barnaamijkanna sida aad iga barateenba waxaa ila falanqeeyo saaxiibkii gooni oo inta badanna ka faalado xaalada ugu dambeeya ee geeska afrika gooni marka hore soo dhowo haddii aan ku bilowno magaalada lascaanood waxaa socday diyaargarow ciidan sidoo kale maanta waxaa soo gaaray ilaa 20 tan oo mataqaanay dawa cukaasho waa mahadsan tahay ma ahan markii ugu horreysay oo dawo la gaarsiiyey magaalada lascaanood muddo hadda 3 maalmood laga joogay ayaa waxaa la gaarsiiyey dawo aad u fara badan oo loo keenay dalka talyaaniga wararkuna waxay sheegay in dowladda soomaaliya loo soo marsiiyey kadibna maanta lascaanood la soo gaarsiiyey marka dowladda talyaaniga iyo dowladda soomaaliya mar hore ay ka wada hadleen in dawooyin joogto ah la siiyo dadka reer ssc oo dhaawacyo fara badan ay kasoo gaareen dagaaladii ay kula jireen nimanka la yidhaahdo somaliland marka ninka la yidhaahdo muuse biix cabdi wuu diiday inuu ciidamadiisa ka saaro lascaanood dad fara badan oo masaakiina ayuu duqeen ku dilay magaalada lascaanood intuu dagaalku u socday welina waa la soo fadhiyaa marka magaalada waxaa dhici karto in dagaal uu ka dhaco labada maalin ama saddexda maalin soo socoto maadaama labada dhinacba ay markaasi si toosa uu talagaleen inay dagaal u diyaar garoobaan waxaa lasoo bandhigay kaarayaal iyo hub culus iyo madaafiic aad u weyn taasoo la sheegayo in maxaa la yidhaahdaa ay hadda xaaladu ay kasii dareyso kadibna gurmad aad u fara badan oo soo gaaray ciidamadiisa ayagoo ku dhawaaqay in dagaal toosa ay la geli doonaan labada maalin ama saddex maalin soo socoto waxaana sheegeen in ssc qaatuma la dhisay maadaama ssc qaatuma la dhisan waqtigan wixii ka dambeeya aysan suuragal ahayn in ciidamada soomaaliya sii dul fadhiyaan magaalada lascaanood marka cogaasha waxaa umalaysaa in labada dhinacba dagaal ugu diyaar garoobeen laguna kala bixi doono maalmaha soo socda magaalada lascaanood arrintaasi waxa ay daba socotaa markii habeenimadii xalay uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee somaliland maxamed kaahin in puntland ay isku diyaarisay inay dagaal ay kusoo qaadi doonto goojacde waa sida isaga hadalka u dhigay maalmaha soo socdo sida weli waxa uu sheegay in caawa ama beri midood inay diyaarisay ciidama aad u tiro badan kuwaasi oo ku hubaysan gaadiid dagaal noocee ugu dambeeyey oo uu sheegay inay cabsi weyn inay ka qabaan sheekh aadan weli iyo mar kale saaxiibkay gooni maanta maxaa u yidhi sheekh aadan weli wuxuu ku riyooday asagoo goojacadda ku dhex lugeynay kadibna deegaan uu dagan ka raadinayo taas ayuu maanta sheegay weliba waxa uu sheegay in mataqaanay xilligan hadda ay ka awood badan yihiin somaliland iyagu ha way ka awood badan yihiin sababtoo ciidamada iyo gurmadka ay haystaan soomaaliland hadda ma haysato soomaaliland ma jirto ciidamo kagasoo gurmanaya dhulka ay kusugan yihiin maadaama dagaalo gudahooda oo jiro iyadoo wararkuna ay sheegeen in muuse biix noloshiisa halis ay ku jirto maadaama ciidamada maxaa la yidhahda garaxaadis iyo beelaha kale ku kacsan ay markaas isku aruurinayaan buurta gacan libaax iyo laaya sheekh kadibna muuse uu codsaday ciidamo dheeraada oo waardiyeeyo amnigiisa maalmaha soo socdana laga yaabo in ciidamo kale oo cusub oo loo diro magaalada hargeysa si amniga muuse biix u sugaan marka ma suurogelayso in maxaa la yidhahda arrintaasi ay sii socoto maadaama dagaalku kasii darayo gurmad ma heli karo laakiin dhaganka iyo lascaanood waxaa la sheegayaa in ciidamo aad u fara badan ay heleen kadibna ay markaas isku dayi doonaan inay qabsadaan gebi ahaanba muusele marka gurmad hadduusan keeni karin waxay noqonaysaa in laga adkaan doono maalmaha soo socda ninka la yidhahdo cukasho gooliyo dadka inta badan waxay isweydiinayaan waxaa soo bandhignaa markasta muuqaalo ku saabsan ciidanka sii baxayo goojacade dadku waxay isweydiinayaan ciidamadaasi kama baxaan idinka ayaa buunbuunanayo dad badanaa soo qoray commentiga oo dhahayo been ayaa sheegaysiin maxaa la qaab daaroodisima ayaad halkaas ka wadiyeen maanta waxyaaba aad u fara badan aan loo soo qoraya
أن مركا وحياة بس لو واحد معنا ملها مربع أنا جوه هذا حقيقة شيء جينا أن ضر مرنا شيء من دجالات دونا دجالات نوادع مركا أن مهم معها أن قفكو أن هذا ينون محل ده نتاجر لو ضب مدو أو ديار سناي وحنا أركض دونا أن ويحك سكر دجالات اسم دام مرب مركض بس يسيح وسنة عيد ما ده حق سكبة حين أنا جوه لسعنا مش ضد أن نجوج وريال أن هاي صحفة نقول حجرنا وحبذا أن كلاسعنا مركا ضد الشعب جوه شيء جينا أن قفل فيكر كيسة حق يقول لي هاي سودي بتحضر روبان هنوش هدر سيد أصغر ويانا أقولين لكن أنا جو حنوجنا حقيقة مش كجفتو إذا ما أدو فربضن دور كبير لصودا في كبحي ماشي للجو جعدة كده من حكوبير ين بورها كعلى باح حنا شجعنا إن قصون دوران مقال له هرجيسة أدو ما صنط هيدا وريال سيد قصة قطامة دولة الصومالية يو حي وده لدرجة كأورك الشباب يجو ما تراه شيء لا يو تمان ترجال oo ay ku sheegeen inay wada shaqeyn hoose ay la lahayeen ururkaasha kuwaas oo ka tirsan ciidanka xoogga Soomaaliya markii ay saxiib gooni ee magaalada Muqdisho waxa loo qabtay ilaa 10 nin oo la shaqeynayay ee ururkaasha kadibna ka tirsana dawladda federaalka Soomaaliya haddii aan la dhanka booliska iyo haddii aan la dhanka maxalli raad waxa gudoomiyaha waaxidada ama hay'adda NISA marka 10 qofood ee waxa gacanta ku dhigay ee hay'adda NISA waxana saxaafada la hadlay oo u sheegay wasiirka faafinta ee waxana sheegay in haddii wax ka dambeeyay ay suurgal doonin in maxalliga dawladda la la shaqeeyo oo shaar laba kaarliyal la isticmaalo in ay sii socdo marka ee waxa baxsata leh laba nin labadaas nin waa laba nin aad muhiim u ah kadibna waxa la sheegay in labadan nin ay ahaayeen nin ka tirsan NISA iyo nin ka tirsan booliska oo weli booliska wuxuu ahaa kuxigeenka degmada Hodan ayuu booliska ahaa ninkan kalena waa hay'adda NISA ayuu ku jiray gaar ahaan duufan ninka marka labadan nin baxsatay mid waxa lagu magacaabaa in Cabdisattar Cabdiqaadir Ciise mid kalena waxa lagu magacaabaa Ayala Maxamed Cali marka waxa la sheegay Ayala Maxamed Cali inuu hadda ku sugan yahay waa ninka booliska ah inuu gaaray magaalada Jilib asoo markaas dareeska ciidamada labisan ayaa la soo bandhigay sawirkiisa wararkan waxa sheegayaan inuu si toos ah shaqo kula shaqeynayo marka kuwa kale waa lagu daba jiraa ninkan asagana Cabdisattar Liiraado waxa la leeyahay waa nin markii soo shaqo ka soo goostay 2019kii muddo far badan aan lagu xareeyay meel asha ku lagu dhaqanciyo ayada ugu dambeyntii 2022kii oo ka soo saaray halkaas kulanajis kadibna ku daray ciidamada duufan oo markaas tababar loo furay muddo far badan ayuu ciidamada la shaqeysanayay waxaan la sheegayaa in la waayay dhowr maalikoor kadibna waxa la sheegay in maalmo la soo dhaafay uu ku habeeyay ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya in dagaal lagu soo qaado gaar ahaan ceelasha biyaha dowladka Arbaco meesha la yiraahdo dagaal ka dhacay oo asagu u hagay marka ciidamada dawladda iyo nooc walba ahaadaan buu xalay waa lagu dhex jiraa hay'adda NISA iyo haddii aanad booliska ee haddii aanad xildhibaanada nooc walba dawladda ku jiro shaab ayaa ka buuxalay dabagal ayaa lagu hayaa 10 qofna baaritaan ku socoto waxaanu ku xireen xarunta NISA aad iyo masan tahay gooni wax ka maraya howlgalkii ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya ee uu qorsheeyay in uu tagayo Soomaareeb samaga halkaas uu ka bilaabayo wafdi aad u farabadan ayaa gaaray xildhibaano iyo wasiir isugu jira kuwaas oo madaxweynaha ku soo dhaweyn doona magaalada Soomaareeb ayada warku sheegay in maanta uu tagayo madaxweynaha laakiin oo dib u dhac ku yimid laga yaabo inuu caawo tago ama beri uu tago laakiin xildhibaanada iyo mahadsanaad oo NISA ee ugu sarreeya iyo gabi ahaanba dadkii uu fuud lagu talagalay halkaas ay ku sugan yihiin maanta hadduu si tagina beri ayuu tagi doonaa waxaana la sheegay madaxweyne halkaas ka dhawaaq doona wajiga qaybtiisa labaad ee dagaalka ururkaasho meelo fara badan oo waxa la sheegayaa in dagaalku uu ka dhici doono ugu dambeyna magaalada Caalbuur la xoreyn doono waxaa kaloo jirto in Cali Jeeto asaguna dagaalka u diyaar garoobay isagoo ciidamada aad u fara badan gobolkiina ku diyaariyay maadaama laga yaabo ururkaasho markii Caalbuur iyo deegaanada kale laga soo saaro inay soo aadi doonaan gobolkiina ama dhanka wabiga hadda waxa la leeyahay waxaa kaloo jirto in Cali Jeeto Cusmaan oo asaguna markaas wadahadal dowladda la galay lagana yaabo in magaalada Muqdisho uu kasoo dego maalmaha soo socda kadib markuu madaxweynaha kasoo laabto Dhuusamareeb ayadoo xal waara laga gaaray isqabqabsiga faraha badnaa ee jiray kadibna laga yaabo in meel kale loo magacaabo ama jeer kale la siiyo Cali Jeeto Cusmaan wararka ugu dambeeyay Muqdishona waa naginta oo maasan tahay saaxiib gooni daawadayaal sida la socotaanba 4 saac ugu dambeeyay waxaa baraha bulshada si weyn u qabsaday gawadhii dhawaan u ordaysay Soomaaliya ee kaalinta ugu dambeysa ka gashay wargeysyada kala duwan ee ka soo baxay caalamka oo ugu horreeya The Guardian iyo weliba Washington Post iyo wargeysyo kale oo fara badan ee waxa ay daawacayeen in Soomaaliya ay ka mid noqotay waddankii ugu dambeeyay ee kaalintaasi qabsada caalamka tan iyo markii la bilaabay orodka jaamacadaha ee ka dhacayo ama ka dhaca dunida inta badan sidoo kale wadamada carabta ayaa aad u qaada dhigayay iyadoo weliba telefishinka weyn ee Aljazeera uu soo bandhigay cadeymo tusinayo waraaqdii ee wasaaradda ciyaaraha
منطقه اي قبل رخصت سيساي اني كو تكتو ام كان قيب غشا عيارها اي سيدو كلي خبرين سيدو اسنا او سو بندغي مغعيدا اي خيلغي منطقه اي غوداسي وهم بلغينسي وخيال كلي او فرا بدن عدايمها سي اي دمان اي برنامج اي كينن تاسي او اي شيغن ان سوماليا او مسماسو خوغن ان او اد او وحريغي داوديال انت سان كوسو كاي برنامج كان كو مقاشر غري اسا تينا لو وداك